بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور دواد برنامج كيني جبوتي أو دوكا براتين هابين والله حالين أتكا داوتان تي في عالمي صومالي شانل حارون تسدح مقالة لندن برنامج كيني جبوتي وحا مرتي وأحمد محمد يوسف والله يخان فيصل وانين رير نوت همتون أنس كنا هاي وانين آدو خاليا وانين قرايا معلنا إن بلاكيسي وحان جلال لها باليساقا إيو داود يا شينان إن يرمتقنا هاي فيصل ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أحمد محمد يوسف وفيصل والله إلا وكل بوالله إلا بدا مقع مركا يجي هوري صومالي أيام كبر باري كل بوح كبر تاي معلن كأها مركا يتمي صومالي يدي بلان تاي ما رم يلبو والله مقالك استي مقالك استاتكو هواي مرحبا مركا مركا يتمي waadu digada Soomaaliya laakiin waa Soomaaliya wax ku baratay ku barbaartay ku weynaa tan buu shaqo ila macallin xamar yar geysiba waan ka shaqayn jiray markii dambe digada markii la soo baxay Norway baan ayaan joogay Norway baan markaa adigu waxa engineering qaatay electronics ka ah markii dambe haddana wax barashadii lefteedii ayaan ka shaqayn jiray oo intan aan imika research ku jirnay baan كل بدي بحبر شيء هذا تكون دحشرتو أفكينا وتكون دحشرتا مركان نور ويبان هذا ده أنت هو بدنا لبعضنا يا دراسة نو تكون نالين مركان ما تهم هي بدنا أو هالكون فردنا واحد تاي واحد واحد كشيء جاي سال قد يعرف سومالي جاي أنا أوبا هن تاي هيل أو أمد يريج بوتي دولة دريج بوتينا يا دولة جوكسيتي ودجلة هاي برنامج كي جبوتينا هاي جوكسيتو بس واي واحد مدة سومالية ده ما تقطعون الساعة وقش شيء سامعته كل ده هرت أفكي إني مرك إنه مرك هرك هذا إنه واحد يشير واحد إنه تين إلى أفكي إني دبعته بدم بهاي ساتا لكن دبعته ده إنك سو أفرت سنة أنت بقول لك يعني مد مد وكل شيء ما وحيا با إلا ده هانت دحشوا جا لكن هذا نما ينقل إن وحلاقة قبطه توصى way jiraan meelo wax laga qabtay laakiin meelo aan wax laga qaban way badan yihiin sababta inta u badanna waxay noqon kartaa kulliiba dadkii aan aqoon wada lahayn iyo qof aqoon wala qof aan lahayn yacni qof waliba haddaba kulba dhinac ka soo galo iyo iyadoo fahankeedu iska yar yahay yacni aqoonta afafka aynu u leenahay inteena badani oo aanay ahayn dee aqoon yacni si wanaagsan marka in faisal aad u maatsan waxa la yiraahdo Soomaaliga marka markiisii horeba sidii loo qoray ayaa qalad ahayd maayad ka wadaa oo qalbatada haysata ee maanta ab Soomaaliga aad u adiga iyo qeyb ka duwan gargaarisay muxuu yahay may ma oran karno waa qalad oo kulliiba wixii research lagu sameeyaa madda cilmi baaris lagu sameeyaa wax laga qabto waxba laga qabtay laakiin haday cilad ay ka timaado waxba lama qaban ma laakiin okay laakiin waxa waxba qabtay lagu kordhiyay لو كل اللي بدي تبوين كبار لصو صار حتى أنا مركزين نقطة و و والعليا ما يعني سكر أو حلول دقة لو كل اللي بدي بحقبت كم أهم وحلقات لكن مركز وحيس قبل ويان حتى أنا وإن سكر الله إيجا أو أي تحديد إن سيدي اللي قد دينين ما دام إنه أركي إن إن مد مد وكي مد مقالات و حتى قرمة أفكار صوبار وأنا صح حين حين أركي نقول إسحينا إنه bal si kala u eegno marka kulliiba in badan waxa la isku dayaa in dee yacni ciladii la helo kulliiba cilada intaan la helin waa inaad ogaataa horta afkaagani muxuu yahay sidee looga faa'iidaystaa siduu wax u taraa yacni maxaa loo baahan yahay yacni aqoon ballaadhan inaynu u yeelano horta afkii marka hore marka kulliiba marka afafka laga hadlayo waxay sameeyaan laba qaybood oo ugu weyn oo inta badan يعني أفكا إيو لدقن كيسة مركا مد مثلا لتراتورك أما لتراتور كوحن أي لحظة أفصو مالي قاين نقوى إنو سوغان نرامو مركا سوغان تي مركا مثلا أفافكا إيكتو ما مدى أفصو مالي قبا وهي غير غيبية ومثلا غيب بوتري أي لحظة أما يعني تحدا وحن لا يلحظة oo ah wixii la tiriyay ee si u jaangoysan ama dee u qaabaysan oo gabayga geeraarka waxyaabaha noocaas oo dhammi ay ku jiraan qaybo kala jira oo matalan wixii sheeka xariiraadii oo kale ama sheekadii ama wixii caynkaas ahaasa
وحشروك على الدراما مثلا وحنا يلحقان وما إنك روادي ناما مسرحيات أما وحيدي أدهر جوكتو أو ميديه كلاكو جرا أو دي واركي يو دعايدي يو حيدي داتكو أي فيرا مركا وحيا بدن وحشرا لتريتشر كي راحسان أو سيدي لوغة فايديشن هيا وكل يدي وحي واحد وحكا ترى يعني عفكي سيدو دقن قليلا أصعان الله مالنا ونقول الله أفتي ونعسن الله يستعماره واحد جرسا هذا بقايب كله يعني أفكي اللي اسمهي سي وقايب تن نحواء إنو نلاحن قايب تن نحوهي يدو دي علم داري ينا وباحن تاهي وصيدا اللي ترشير كوبا ما دي سوغان تاهي وباحن تاهي أقوانا ليرادا إنا يدادكو برطانين كستو قفتي وسكتشرو هبا ولهو مثلا اما روالها سمعي اما شيكا حريرها سمعي اما حتى شيكو يكلفتو دي اي ودي شيكا دا الما سدح شيركا لو قلت لك قال اي كتدبا شيركا اي كتبن شيركا اي يعني رياد اللي قلنا اي كلا دوين انا هاين دي قف كيدا يعني قف علم اولى او رياد انت لا ادي سنكرايم مثلا سدح شير مركبي اي حشرة رياد روكوبان تدبتشير في دشتير يعني دواتي ولا كلا دوات يعني أقوم بدم بيو بهنيهين أو تي لور راقو برا نحوال لفتيسي حو بهني أقوم بدم أو دير بركا مركا إنه أقوم تي هلو حوا مركا صاد أياد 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 حكا قبان كرتا برا إن بدم ولا سمعيو إمك مثلا تد بدم بواحد سمعيين فرق على شادو كلام مثلا دي انو نحن وا دوري يتوان فرو ميلا حس عين كاس ان كستوف وال حنت ان لغا تاو دي كل بخي مر واحد ايغي كرتا يعني فرشحنها فريه يعني ان سيدو دا لو تورا ما ها بعدي مكا لو غورا وخ صور انا وخ صور انو لبدي نو صورنو الجدال كي وينو غليناي لكن دو صور كا قروح بدنا كان كا لا قاطو صور كان دغي ما ها حلا هذا الصورة هان يعني قيم ولا يي لكن أتشدد اللي الله هابان وحبا كترين مرة كل فرها مثلا كلامي مكا بقول يا أفريتهم والله كنا قار ولا دادي يعني وا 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 ما لعاب وين وحي يي قلفت ولا يه يعني سدي فرش حنا هان وكله وحي أي تاريخ تقران لكن هذا اللي هو ولا دادي يعني دب كده علي وحلو بهنيو يعني دب bilow faysalo walhayaayo dhawaan 40 jirkii af Soomaaliga ee in badan laga soo shaqeynayay ugu dambeyntii Djibouti lagu qabtay wala soo de farti dadkii magacaantoodi iyo farti xataa magacaanti maadartay loo bixiyay waa farti hebel farti ma iska jiraan baan raaxay waan arkay wax badan laakiin yani sidan ay u yihiin looma qiimeeyo oo matalan سيدي خطاري سوق على فرحنا والله استعمال لكن لكن إن فرت سيدي ده فرش حنا هنا نقطة واحدة ده أو نول يعني قاعدة لكن أي نقطة عن فرش رو أو يعني فرش حنا هن أتشر أو يعني قيمة اللي يين أي صو ولا صاران مركادو بفر بيات كسو درت يعني أنا وحبك ما نعم داري أنا وشسيش بعد نصبين ناس وشسيش كيان نصبين يعني علم بارسي waxaan aragnay sidan ay u qaabaysan yihiin afkeenu inay wax laga bedelo ama qaabka loo dhigay ama loo adeegsanayo dhawaaqyada ay ka duwan tahay yani sidaynu imika isticmaalo marka inaga afkeenna markii ugu horeysay wax loogu talagalay qof walow Soomaaliya ama qof walow afka Soomaaliga ay yaqaan ku hadli karaa inaanu u baahan inuu naxwe ahaan eego ama si kale u eego wixii uu yiraahdo uu qori karo هذا وحي هذا ميت كلا سيدي سيو هجاريو دشون كهجاريو وفهمي كرو وان كحر ناين يعني سيدا عفاف كان كلا ده نحوال الله راح وقرا على اللي ينوعين كان لكن يعني سيدا دو قرطه ورده ما سيدا دو افتراع وقر مركا تاسي وا هب اسكا عاما او كلا يعني والله قرطه افقي لكن لما كلا سارا وحيهين يري يدي سن وحن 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 قار باحت الله اسكو كبادو dawa kala inta samayaan aan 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 la kala saarin laakiin afkii markuu leeyahay hab qoraal oo sax ah erey waliba inuu halkiisa istaago oo erey kala raacin oo aanu isbeddel ku dhicin qoraal ahaan dhawaaq waxa isbeddel laakiin yani erey ahaan aanu beddel ku iman gaar kulliba waxyaalahaas aanu aad u dhex galay
بحنا وحب هينا أقول الله هذا حي مثلا علميا عفك أو كلام مثلا وقايب كان فونيتكس كاي هذا أنا قايبها كلا تدوان أي مركا واحد نقول يا قايبه هي ولا مين هذا مركا واحد إكسامبل هو مثلا أمريكا وحنو هذا سكوت ديني كون وا وا شرح يعني بحناي كقيبت كلاين وقلاينها مكا وحنا يعني كصغر قري هو يعني قيبت المهانتي وكصعنا إنها تاس وحير صعو وقيبت وقيبت لبعض هاي وحيسته سجال سبابات هاي شغلتين وشبه انه استعمال الله واي عشان شغال فنتي معها لكن واحد ويا و و و و سجال شغال او غاغابان سجال كشغال غاغابان وحنو سمينا انه شبه انه كدغنا شغلتين دا دير او كلا ايغا شبه انه كدغنا لكن والله باتن شغال او كلا دوان او دوا قود كلا جاديه هاي marka inuu imika eegno yani sagaal waxaanu ka dhignay sumadood oo kala jaada marka sagaalkii sumadood ee kala jaadka hawaan uu kala dunay marka inaannu yani sababta ugu raaysa inaannu shaqa erey kale la mid noqon inagu waxaanu isticmaalnaa tala waa isku digma waa kala dheed waxaan yani waa ku qalad naxwa ahaan waxaan de iskeen in la isto saaro marka sababta labaad wax weeyaan yani example tusaale hore ay imika matalan i iyo i ay wa i iyo u wax weeyaan waa laba eray oo jira waan u diray yani wax cid ku socdo oo kale markaynu ka hadlayno u odii anagu oo odii baan u isticmaalay oo odeenay laakiin waa u fudud marka waa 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 meelaya noqonaysa ama preposition oo yacni qof aad meel u dirtay waan u tuuray waan u qaaday marka uudii iyadoo shaqala ayaa haddana erey tahay jira oo wuu u tuuray marka waa erey ahaan wuu i tuuray oo kale markaanu idhaahdo idii anigii bay igu socotaa waa fal igu socda aniga waa i wuu i qaaday wuu i tuuray wuu i legday yani idii iyadoo i shaqala ee haddana erey tahay marka shaqaladeenii gaagaabna qaar erey bay noqon karaan qaarna ma noqonayaan marka maadaama uu midi erey noqonayo midna aanu noqonayn wax wey isku si uma qoran karno oo ma odhan karno waa isku mid tusaalayaasha kale ee qaybta kale ee matalan sababta saddexaad oo kale imikaas sababtii labaad ee nuu samaynayahay sababta saddexaad waxay gudaysaa matalan shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay noqdaan kaab naxweed yacni naxwaha erey ahaan bay raacaan matalan waxaa jira falal waxaa jira imika matalan markaynu soo qaadano falalka qaar baa jira hadii jeer farsadulaa ama kumaaga baad qofkii wax ku amrayso marka markaad tidhaahdo waxaa qabo matalan cun tuur bood yani waa falal dee qof aad ku amrayso falalkana aad amraysaa marku qofka kelidii uu ku socdo matalan duul oo kale waa adigu duul ma ogtay haddii shaqalkan ida culus imika matalan dil erayga ah waa i culus baa ku jirta soo maxa dil dil ha waa i culus baa waa d iyo i l un dil marka i idaa culus imika matalan cir iyo dil waay kala culus yihiin labada i ee ku jirta cir waa i meera cirku waa fududahay dilna waa culusta waa i marka i idaa culus haddii wax adiga kugu socdo amar lagu siinayo adiga yacni kugu kooban lagu dhaxdo lagu daro waxay keenaysaa imika matalan kuwan oo kale wax weeyaan waaday iyo waa falsandulayaal soo waday jira iyaguna ay imika
كواني وحي نو شيغيان ايدا فضود ايدا علوسي هاي اني ليهين يعني وحي نو ايما كاكادا دانسان كارنو مثلا وايو هاتاني لحظو هاي وايو ايما كاري اري هاتاني لا وايو هاي ووايا هاتو ماها مركا بوايا فضود باكو جرتا وايو هاي ايو وايو وأي وقت هري ها مركا وايو مركا ليه هذا يا ولوس بان استعماله يا وايو مركا واي نوركا وايو أو أنا لا ده يعني وقت الله هري وايو وهاي أو يعني قف حال كيس أما واي كيس أو كلا ها يو وايو أيام مركا ليه هذا واي كلا علوسي أو وايو مركا محاد يا دقوس ما يصير هذا ولا بدن إيه كلا علوسي ها مركا إريه ده وتبيان ها وإن كدي يحي أوكله أي حد يلا بشق الرع عنهم متبع طياب ونقنا يا يحيا لبي أوكله على صبا سما اسمايا والله بدي مركه هدي نكلا دونا مركه هري والله بدي إيه كلا دونا من نوع حي سماينا سحد يشق الرع يا فضود أي من يا على صبا إن كهاي مركو كورا هيا هيا نقنا شيء يا على صبا سما اسمايا تينا تايا او يا فضود با سماي سنت اي مركا حيا يا تايا او تايا ما هي يا دي تايا باي نقطاي تي كلا لكن حيا اي مركا لبدي waxay yeesheen inay laba iyo oo kala culus ma isticmaala laba iyo oo kala culus laakiin baa waa qaday marka ay ku muhiimada meshii falsafadaad keenteen waa yada meshii day ahayd baad day ay baad meshii ka dhigteen iyo fudud ba ha ii fudud iyo hay oo culus ah marka haddii la kala saaro labadan shaqal ba oo day iyo hay ay i fudud iyo i culus loo kala saaro waxay ka caawinaysaa afkii inuu qoraalkiisu sax noqdo oo uu tayaa markuu leeyahay iyo uu haya inuu midna ya culus sawir maayo midna ya fudud marka yaani waa sababaha aanu u keenay inaanay noqon shanta shaqal lagu koobnaane laga guuro hore loo socdo marka in ahmed mar walba had laa waxaan isku dayna marka adig iyo rag kala aniga iyo nin jaamac Cali Usmaan wa macallin buuhan jiray jaamacada xamar buu macallinka ahaa qaybti la foole hadeer sanado dowra waan wada shaqaynayno intaan Norway joognay iskuuladan ku wada shaqayn jirnay barnaamijkana waan ku wada jirnay kullayba oo aad baan ilaa hadda hadda ay waan wada shaqaynaa waa waa sawtiino mar kale meel badan waan waxoogaa ka tusnay barnaamijkan iyo sidoo yahay laakiin dadka weynila wadi weynaba hadmo daweynila tan qaadila iyo falsafadiina cusub way la keenilay saas sadad badan oo waxa jira yani qof fasibu eegaya matan qof aad ay aqoon ay ka toodo qofkii markuu aanu matan afkar ama isticmaaleen ama intiisana ay ku filan tahay oo runtii markuu qofku yahay qofte afki iska yaqaan grammar uma baahna iyo naxwe iyo waxaan oo dhan sidii suu qonayada islaamiyeen ee reer miyiga oo iska qortaan laakiin afki markuu noqdo af akadeemiga in laga dhigo ama uu caalamka raaco oo iskuulada galo oo jaamacada galo oo sida afafkan kale loo barto oo afafkan kale macallinku inta buuga ku siiyo ayuu inta yar hore ku tilmaamaa dhaqaaqba ku dhaxla adaa samaysta sida uu qori lahayd uu akhri lahayd sentence samayn lahayd wixii oo dhan laakiin af Soomaaliga kale de hadaan lagu hor socon ma samayn kartid sentence hadalkii xitaa ma oran kartid oo matalan imika markuu wadaa wuu turkay oo kale imika marka aad tidhaahdo wuu turkay oo kale waxaad samaynaysaa turk iyo murug oo kale haye waxay noqonayaan matalan laba erey oo gaadi ugu dambayso waaye oo turug iyo murug marka labadaba gacba ugu dambayso laakiin labada shaqale ka horeeya way kala duwan yihiin oo midna uu fudud yahay midna uu culus yahay marka aynu eegno imika matalan tusaalayaashan aynu soo saarno tiida iyo tacda iyo da'da iyo tacda iyo da'du way isbedbedelaan haye oo shaqalada fudud iyo kuwa culus ba ayaa dhibaatada keena inay isku bedelmaan
قاعدة هي كأدا هي جنا شغلة ده خلاص هي قوة فضود هي لفتو ده كأنان أو إريدة أي كهر ريان أي وحكة بدلا هذا إنه أبنة الصلاة يمكن صوص هذا إيه النحية هذا أرجع إذا مثلا إمك لبدا إري أفرتن إري إنه قرآن ومرق يمرق مركا اي عدان كيهين يعني افكنا انه انه كو قرانو اينو كو قراناي او وا مرق يا درق لكن ما كلا قرنا اي لكن مركا ديم كا قرال كان كلا اي ان وسماينو او كلا ادهكتو تا اودا ودا تا او فدود با ما انا قادنو مثلا يعني قرال هان اودا عادي اهيدنا وا اودي عسليت مركا مركا درق يا مرق تلاحظو labada baggaa baad aad dhadhaminaysaa inuu dambayso haye laakiin marka tiraa uu turkay iyo uu murkay midna kaabay ku soo noqonaysa midna gaadiibay haysanaysa marka haduu shaqalka ka horeeyaa uu adka shaqal culus aha gaadaasi marka hore gaahay laakiin haduu shaqalka ka horeeyaa uu fududaa marka hore ka ahaydo ga u dhawaaqaysa يعني أصف تبوي تيران هنا دواق دواق على كيانو مركب مركب كأهاي ده شغل فضو دكتور ريح هدي شغل كي أتكلم حصارته وحى إيمان إيسا إيساجيو سديسيا إمكا وحى نركي إن هالكني شغل الذي في سومري كان كنا قلنا آ ي إي إي أو كو كدوان ونشان كو كدوان كو ون كدوان وحى صحيا قراءة كاجع عادي كان هم مركب إمكا لبدن سيادة إنه أكل قرنا يدرب يمرب أكل قرتو qofku marka horu arkayba wuxuu u fahmayaa oo iyo kaada u dambaysa ee tahoosa labada murug iyo durug ay u fududahay marka hadhowto hadii ay ka baxdo kaadi sideediba ugu soo noqonaysa marka qofku uma baahanayo in afka uu hore u yaqaan iyo inaanu hore u aqoon wuxuu raacayaa yaani sidii uu samaysanka ahaa laakiin qofka af Soomaaliga uu hore u yaqaan hadaan sidan loogu kala saarin ma iskeenayaan oo wuxuu oranayaa sidee durug ay durkay u noqotay murugna ay murugay u noqotay yani sidee midna isu beddeli weyday matalan darag oo kale iyo subag oo kale ama arag oo kale marka tiraa darag ay wax weeyaan waa ag ayaa u dambaysa darag ha subagna ag baa u dambaysa marka waad aragtaa in laba shaqo oo kala fudud ay kala xaq kan shaqalka fudud lahi markiisa hore ka abu aha oo subag markaas tiraa marka hadhowto markuu soo noqday matala shaqalku ka baxo fududi wuu subkay bay noqotay marka hadduu qoraalkiisa hore sidaa u dhignaa qofku uma baahanayo inuu yacni cid uu tilmaanto way falsafadan cusub ee Axmed Maxamed oo iyo saaxiibkaad Wadiin marka een Soomaalida shibanihi iyo shaqaladii marka waxaan arkay shaqaladii horta inay de kuwo cusub oo East European iyo meelaha aad imi ka Norway-da kulli waxaan u maleynayaa dad wadan bay Norway baan ka keenay een hay'adda shibanayaashi oo ba oo ta oo jaa xaal aya kana miyad ma shibanayaasha qaar ba isbeddela markay matalan imika ka adan oo kale markuu shaqal ka horeeyo ka ma qormayso gaab bay qorantay ay oo halkii gaad ku qormaysay ka aba ka qorantay waxa jirta matala nimka tusaale kan ku xiga oo taada iyo taada markay u dambeeyaan nimka hurud iyo kunud ay labadaba daaba u dambaysa way marka hurud waa shaqal culus ayaa da'da ka horeeya hurud ud haye laakiin kunud ud shaqal fudud baa ka horeeya da'da waa ud iyo ud marka farqiga u dhaxeeya maxay yahay nimanka midkee adag oo midkee jilicsan oo hurud marka tiraa da'di weyn muuqata ud ha ud ha ud waa u culus haye laakiin ud marka tiraa kunud waa u fudud ha waa okay u iyo u haye marka adiga oo qoraalkii marka kala qoraya laakiin dhawaaqi isku mid yahay maadaama ay labada shaqal aad isticmaashay kala culus mid wuxuu ku tusayaa inay taa ka horeeyso marka inkum haddii marka isticmaasheen
gurdo kale aan dan ku yar dul joogsano oo diyo kale aynu haynay ayaanu uuda u isticmaalay waaye marka waxaan deynina uuda culus baan u isticmaalay okay marka uu guntay markay noqoto waxaad u qorteen gonad onad baad adigu u akhreysa hadda laakiin uuda fudud ayaanu yani u qaadanay calaamada way keenayaan isla markiiba laakiin waxa arkaya khaladka jira oo imika hadda tusto iyaga markii way garan karaan laakiin imika marka af Soomaaliga in caadiga ah hurud iyo gunud u qorto haye sumad oo kale imika sumad sumad ha iyo lagad walaba erey waa isku yani isku dawaaq baynu isticmaalnaa sumad haye iyo lagad waa iyo da baynu isticmaalnaa haye laakiin sumad فضوط باكو هريسة دادة مركا وصنطي اك تأدي بيكو صنو غريسة مركا واحكا ستوع شقل فضوط كو هريسة دائهي تأ بيكو صنو غريسة لكن شقل كستوع لسيادو كو هريسة مركا هراء نواقو دائها مركا يعني واحن كلا سارة يا مركا انو شقل لدي كلا سارنو وحينو كلا سارة يا قرال كيني او آنخل دمين هدو مركا قفكي دبدا كي ما دائم مركا قفكي انو وهذا هو إكتر يعني قفقة صومالي مركو إيجا يا أفقي هو إيجا أفقة ويسوي يقانو لكن إما كان ده هو إكتر أفقي مثلا أفنى دغون فقفقة كلا إنه برانا إنه أمد إيجا تدخل برضو وما إكتر سيدا قفقة يقان لكن قف تبدأ كده يمد يعني سيدا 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 من نقطة أي أيات كبيرة ولا مركا الصومالي مركو قف تبدأ كده شو جابوا xoolaya sida tan gunad uu noqoto guntay ay isugu bedeshay tan hurudo hurdaydii ay sidii ila daadi wali way dhawaaqaysaa marka wixii waxa noqonayaan qofka dibadda ka bilaabay iyo qofka matala Soomaaliga dibadda ku dhashay ama aanta af Soomaaliga hore aanu qorin way u fududday waanay tusaysaa inuu si sax ah ugu dhawaaqo laakiin qofkii hore u yaqaanay ma dareemi karo waxana isagu xoolaya waa in badan baad ku dhex jirtaa maad aragtay dhinaca educationka iyo tacliinta dad badan oo aad arrintan nasaad horey ugu sheegtay aad tusteen wuu jiraa dadkii deesay waa arkeen arrintan may wax fajacle wallaahi oo qof oo na yiraahda waxaas waa khaldantay ma jiraa su'aalaha u badan ee aanu aragnaa waxa weeye sidee looga guuraa kan aynu ku jirno dadkeenoo dhan baa ka mudayaqaa waa u fududay yacni ilaa reer miyigii baa isticmaala marka halaga guuro ma oran kartid haloo daayo ma oran kartid laakiin xal kale in la helo oo uu noqdo af ku socda iskuulada iyo meelaha waxbarashada iyo ka socda kan kale uu barba socdo la isticmaalo wax weeyaan waqtiba la helaya dadka matalan dee wada jiro oo dhameeyay dad iskuul soo maray wada noqdaan oo afkii ay kan la qabsadaan marka haday labaduba booday xitaa wixii duwaagay qornaa lama qaadin karo lama oran karo maya sidan ha loo qoro laakiin waxa weeyaan labadii haysbarbar socdaan kan dadkii baranayay iyo dadkii afka ku dhibta ahaa ayay u fududay inuu dadkii baranayay ee weliba aad bay u fududay imika qofka jaalka ee dee baranaya sidaan haddaad ugu sharaxdo kuma baryaya inuu mar labaad ku weydiiye yani siduu afkii soomaaliga u isticmaalayo laakiin haddii uu adiga kaa baranayo waa iga daba dheer bis waaye daawadayaal bal axmed iyo barnaamijkiisa waxaan jecelnahay ummadda soomaaliyeed af soomaaliga aada u taqaanaa inay soo wacaan nagala soo qayb qaataan oo arintan axmed maxamed yuusuf faysal uu leeyahay waa falsafad cusub oo af soomaaliga loogu fududeynayo dadka aan af soomaaliga aqoon oo aniga iyo qaar la midna leenahay arrintani waa arrin aad u adag oo soomaalisay roo uga qabsan lahayd aad bay u adag tahay ka soo qayb qaadan kartaa marka maxaad leedahay arrintan iyadu waxaad falsafada ka dambaysay waxay tahay ummadii kale ee wax taqaanay ee fartani ma taqaanaa akhri kareysay waa u fudud tahay yacni
imika madana hadaynu isweydiino de Soomaalidu afafkana aynu baranay illa afka sheenaha aynu baranay ah makara yani complain kama sameeyno yani kama muran kama keeno afka jarmalka aad arkay ruushka la tay kuwan kale iskandinavia yani afaf barano aad u adag oo xitaa qoraaladoodu ay aad u adag yihiin sida hadana dadkeenu de oo iska bartaan oo bartaan waanay qoraan yani dhibaato kuma keenan laakiin afka uu yaqaan hadii laba xaraf laba sumadood ama saddex sumadood ay isyara bedelaan oo waliba de kalma haysa inuu afka isagii garanayo qofka dhibaato badan kuma leh laakiin de yani inaynu wixii ka dhigna afkeenna af rasmi ah oo dunida gala marka waxaad leedahayna watanina waa weygii ama waa dariiqii ugu habboonayn aan uga dhigi lahayn ama lagamaba maarmi kara in afkan iminka sidan wax laga bedelo laano waxaa jira afkeenna inta badan waxaad aragtaa literature-ka ama yacni suugaanta xaggeeda uun in wax laga qabto way fiicantay oo waxay ilaalinaysaa suugaantani erayadii afka lumi lahaa waa ilaalinaysaa de waa la isticmaalayaa wixii markuu isticmaal galo wuu dhaqan gelayaa wixii wuxuu noqonayaa waxaad iyo jeedee jooga laakiin afki haddana naxwo ahaan siduu dhismeeyo qormadii waa inuu yeeshaa bisma axmed arrintani maa intaan aad qurbaha joogtay ee siiba norway aad fikraddan gasheen markii hore aad muqdisho joogteen ba kulleyba af soomaaliga markii la bilaabay markuu dee ololihii ugu horreeyay markii laga soo noqdayba ee ardaydii iskuullada ay ku gashay telefoon ayaan qabanaynaa alo alo asalaamu calaykum alo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waxaan rabay inaan barnaamijka ka qayb qaato halo halo xayn asalaamu calaykum codkaasi halo waa ku maqlaya xaamud asalaamu calaykum raallaa codkaaga xoog iga yar gaaban xaggan marka halo okay hadda waa ku maqlaya xaamud asalaamu calaykum xaggan aanan u ka maqlayn laakiin waxaan rajaynayaa inaad ku jirtid in yar baan maad aragtay farsameeqaakan alo waan ka xunnaa ininka odayga ah waan ka cudur daranaynaa kumaqlayawaa rajaynayaa telefoonka xiga okay salaan ku sii jiraynaa arrintan waxaad leedahay marka arrintan markii horeba dee horta waxaa la ansixiyay 27-kiiba waa inaa luqadana la isku raacay 27-kii waa kii dee dhawaan 4 jirkiisii dee Jabuuti 27-iyo 4-tiiba markaa ololaa la bilaabay in dadka guud ahaan la wada baro oo noqdo af yacni dee lagu hirgeliyo dadkii haye waana fiicnayd oo sidan markaa loo qoray waxay ahayd wax yacni wax ka tartay afkii waaye oo dhibaatooyin badan bude ay ka hor timido kan afkii hal yeeshee marka ilaa dee 1800-iyo dhammaarkiisii waxbaa kolba laga qabanayay wax kastoo laga qabto way jireen in wax laga qabtaa laakiin inta badan dadyowga ajaanibka ah dee wax ka qabanayay waxaad yeeshee afka soomaaliga kaga imanaysay cilado oo yacni waxa weeyaan afkeenii sibu uga cadcadadiya afafka kale waayahay waxyaabo badan oo uu kaga duwan yahay waaye haddaad imika matala af soomaaliga istaa weerd ama sentenis inaad samayso dee waxaad arkaysaa qofka soomaaligii kolba dhanku doono u shogaa laakiin afafka kale oo dhan ma rogrogi kartid ereyga sibaa lagu barayaa inaad weedha u samayso afafkii kale aad oonay maska markaa farsamadiinan cusub eedyo kale maanaa intii haddaan inta mataqaanaa shaqalada un haddaan soo qaadano maxaad kusoo darteen shaqaladii shaqalada shan baynu isticmaalaa inagu oo ah a iyo e iyo i iyo o iyo o waaye shaqalada aynu markaa isticmaalo ma u kala saarno inay yihiin shaqalo fudud iyo culays iyo waxaan uma kala saarnay dadkeenu yacni shantaa shaqal sidoodaa loo isticmaalaa
مركب ما دام الله استعماله يو وما موقنا يان إن أي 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 كلا دويه مركب هذه يصير مركب إيجي إنه أينو دون إننا إن أي نوح كقبرنو وحي أباهنا يسا إن أي نو أفكي أي نو شقلا دي كلا صارنو مركب هم تيا نو سقال شقل يا نو كلا صارنو فرها نو ويتيرانو وا وا شقلا أفكو ليه هاي لكن تتكين يعني كل يوم مركي القراءة يقول إن أي لا نقطة إن سير له أديك سدوا أنا نقل وح أد لغة في الصدي مرك أثناء أي وفضو ضايد يعني تتكيني وهاي يعني قف سدوا ويرا هولا واقو وآن دباته كقبسنيني لكن مركي دون إنه وحينا إنه سير عفوا كلا وعفل مين مقضوا يعني وإن الدواقية دي يعني si cilmi ahaana loo dhadhamiyaa loo kala saaro iyo kala baxsanaadaan way jiraa dad badan oo koolanaya maya looma baahnaa ma yani ma qofkii yani cilmi ahaan baan ka sheekeynin laakiin isagu wuxuu ka fikirayaa inta uu yaqaanayo sidan uu orsanayo sida uu qoranayo marka yani wax badan baa jiro aan ama de aqoonteedu jirin ama dadka qaarkii de ayuu arkaan inay kaga wanaagsan tahay laakiin qofku marku dibadda ka joogo ayuu wixii garan karaa ama ay aada faa'iido ugu tahay dadka caruuraha meelahan ku dhasho oo kale dee soomaalida oo kulliba marka faysal waqtigoni oo haddeed gabagabaha awgeed ma dhammayn karno fikraddan qaaliga ee mataqaanaad dee nagu culus laakiin ma isku etiinda inaad wacyigelin samaysiin oo durba aad maad aragta dadkii wax bartaano waanu ku dadaalaa runtii buugga waanu soo saaraba hore laakiin wax weeyaan waxa kaa hor imanaya maadaama aanu sharax muuqaali la socona qofkii way inta badanbarnaamijkeeni gabagabu jooga maxaa jeclaan lahayd inaad ummadda soomaaliyeed caawa ku daawanaysaa kelmadaad ugu dambeysay odhan lahayd wallaahi dee ummadda soomaaliyeed kolleyba waa wada salaamilaa dhammaantood baanu qof qof u kala saarayn kolleyba dadka af soomaaliga ku hadlabay dadyaan laakiin dee isirka soomaaliga oo dhan baan salaamayaa hadda kolleyba anigu kolleyba waxaan salaamilaa dadyoga dadaalka ka geystay laftooda in badan waa la dadaalay laakiin dadka qaar baa jira si gaara dee dadaal ama dowladeed ama wixii awood ay u leeyihiin ama kolleyba madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti aan kolleyba aad ugu ammaano ama uu arko inuu yahay yacni dee maamuladeena qofka qule ugu badanee yacni uu soo istaagay inuu waxu qabto ama dee afka horumariyo in badan ama ha noqoto dhaqan ahaan ama af ahaan ama yacni dhaqankii soomaaliya kolleyba jabuutina imika dee laga dhigay ina afafkeeda yacni koowaad af soomaaligu dee dictionary oo kii soo saaray deeqaamus weyn oo weyn ha oo qoladan guddida afka soomaaliga aaga iyo soomaali ben iyo dowladda kolleyba ay isu tagay kolleyba dadaal badan baa jira laakiin kolleyba dee marka waxaad aada ugu mahadnaqaysaa ummadaad dee kolleyba madaxweynaha jabuuti ugu horeeyo ismaaciil cumar geelle dhammaan dad yoga kale ka qayb qaatay kolleyba dee markaad eegaysa qofkii dadaal badan si gaara u bixiya kolleyba aad baad u tilmaamaysaa laakiin way jiraan dad badan oo iyaga laftooda dadaal badan geliyey waan wada salaamayaa insha allah hayahay aada ayaad u mahadsan tahay faysal barnaamijkeeni jabuuti daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu